إن كبدن كنتون قف أيا كنفوايي معلول كدلته أبارت كجرت وقويق إتوبيا مغالة يجيل إيا قبل كتغريغة أيا يكودن تان أفرتن يليح قف أبرك عيالة كواسي أو أغيريو داي غاچة دا أي دلسي أبارتني داتكن غيريو دا أيا أبارت بأني كو قصبتا إن أي كبرك عان قريو دي سيدا أي شاكتا حفيز كمارينتا قطرها مسيبوينكا إيا إسمامل كتغريغة سرکال کتر سندیگان که ایا شاعر کقد این لحقف ای اودین تنگا جدتر تهدا یا افرکون آلاه آ ای لیسای داخل آنتا با آنی ای کدالتیه آبارتنی مسوق ما سوق معاوند جدتر تهدا ای دولت مراکن که یا قرمده می دوبی وح ای حکد جلیان عنتدا جرجار که ای سین جرین ایتوبیا لحبلات کهر تاسی آکن تین ای کسی دران dibaatooyin ka bini aadanimo ee ka jira Itoobiya ee ka dhashay colaadaha iyo isbeddelka cimilada iyadoo gobolka waqooyiga Itoobiya la daalaa dhacayaan abaar daran dhinaca koonfurta iyo bariga Itoobiya ayaa waxaa ka da'aya roobab mahiigaan ah oo aan caadi ahayn kuwaasi oo sii badiyay mashaakilada kala jaadka ah ee haysta Itoobiya qaramada midoobay ayaa ka warbixisay toddobaadyadii la soo dhaafay in ka badan 40 qof ay ku nafwaayeen daadad iyo fatahaado saameeyay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Bushra Cali Nadiir CBA Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet